ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa howlgalo ballaaran waxa ay ka sameeyeen degmooyinka dhaca qaybta bari ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Howlgalladan ayaa ciidamadu waxa ay ku baxsanayeen kooxaha burcadda iyo sidoo kale ciyaal weerarada oo maalmihii la soo dhaafay dhibaatooyin ku hayay bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tiradii ugu badnayd ayaa caawa ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 70 dhalinyaro oo u badan sida booliisku ay sheegeen ciyaal weerarro ayay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale hub u badan midiyo ayaa booliisku ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo ay booliisku ku sheegeen inay yihiin midiyo casri ah kuwaasi oo lagu dhibaateynayay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana afyeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo shir jiraayeed ku qabtay saldhigga degmada Xamarweyne oo lagu soo bandhigay dhalinyarada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen uu sheegay in mid ka mid ah rag uu tilmaamay in maalmihii la soo dhaafay warbaahinta ay ka tabinayeen ama ay ka sheegayeen warar la xiriira amni darro ka jirta Muqdisho, gurigiisa laga soo qabtay agabyo kala duwan kuwaasi oo la tilmaamay in falal amni darri lagu geysan jiray. Waxaana waxyaabihii laga soo qabtay gurigiisa ka mid ahaa dharka tuutaha ee militariga. Afyeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in gurigii lagu arko tuute uusan lahayn askari ka tirsan ciidamada dowladda, loo aqoonsan doono in gurigaasi dadka degan ay qayb ka yihiin amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno howlgalkii samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka oo baryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waxaan caawa howlgal ballaaran ka sameynay guud ahaan degmada Kaaraan oo baryahan dambe cabashada amni darro ay ku badneed, oo ay ku badnaayeen ciyaal weerarro iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeedba. Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weerar u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabo oo aan horey loo arag. Mindiyahaas oo ah kuwa casri ah looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka sameyn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed dhacaan xoolahoodana si loo qabto. Qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa dadka inta laag howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay caruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa sida hore baan u joojinay in 6 saac wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa inta uu socdo howlgalka samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay caruurtooda ka adkaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay la yaab nagu noqotay in dadka cabanaya inay magaalada ay amni darro ku joogaan oo amni darro ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darrada kaabay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xareysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub xataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darrada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiibay qofka loo geliya, dabadeedna markuu amni darrada kusoo sameeyo moobeelada kusoo dhaca laga xareeyay. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimadeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darrada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacaya tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada, ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku dhaqan, qof kasta
ee gurigiisa hadirtan tuutu ku og ha ku wareejin laamaha amniga cidii asagoon askari ahayn sarkaal ahayn ama guriga ay askari degan yahay askarigana la aqoonin waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darada waxyaabaha aan la dirayn ay kookayeen waana mahadsantiin zakari axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed